بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. إلهي نوقف فائدة قرآنك إن شركنا وينو فرني هاي أنا قف فيصل بعد كده قوينا وايدين حرين يا بيدم الله كريم وحان إيه مكانه نوقير دونا شركنا وفر دونا إن أدرى فيصل علي أيا نوفر دونا تفضل وحان أذقهم هذا علينا يا عدي سواب أبو شيء عدي شركنا وقت فر بدن جلسي يوم مرت شرفته كسو قيب كشيء سوا أجيبتي لما أنت بوح الله هاي الله هيدن شرفه ميزاك حسنات كان الله هيدن صاروا تفضل. مدنيال يمر ووين وحجرت أغنيهن دلنيرو مرت شرف تكله أنك ترسنين بيش جرحاتيس دم أبو وحنا كسلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن وحنا هلك نسقون نمي إن أي نتاجرنا شركي لغو قبتي gacan libaax Soomaaliland shirkaas oo loogu magac daray tulu wanaaje laba shirkaas wuxuu ahaa mid lagaga hadlayay Soomaaliland ayeheeda muu ahayn dadku siyaabo kale ay u fahmeen mid aayaha Soomaaliland lagaga hadlayay dhibaatooyinka maanta taala ee laba beelood mooye intii kale ee Soomaaliland u dhalatayba lagu marti qaaday shirki lagu qabtay waxaanan aad iyo aad u salaamaya martida sharaf kale caaw halkan isugu timi ee u timid inay ku taageeraan qodobadii ka soo baxay shirka isaga waxa kale oo salaan inaga mudan dadkii shirka abaabulay ee ka qayb galay salaadintii odayaashii uqaashii waxgaradkii dhalinyaradii iyo dadkii dabadaha iyagu ka soo taageeray ee shirka iyagu gacan weyn ka geystay inta kadib maanta waxaanu ka warqabnaa heerka ay maraysay Soomaaliland adduunweynaha dadka jooga ee u dhashay reer Soomaaliland maanta dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliland waa la ogyahay haday tahay xaq sokeey haday tahay xaq dibada dagaalada ka socda xuduudaha dagaalada qabaailka ee ka socda bari intaba waynu wada ogsoonahay taasoo ilaahayna uga barinaa ilaahay qaboojiyo oo uu fahamsiiyo waxa halkan ku jira inay tahay wax dhig iyo dagar iyo aakhir oo naari uga dambeeyso dhibaatooyinka Soomaaliland maanta taagan taasoo kaliya ma aha waxa aynu ku jirnaa waqti aakhir sabana waqtiyada aakhir sabankan waxa lagu gartaa calaamadaheeda waxa kamid ah waxyaabaha maanta Soomaaliland taagan waxaad arkaysaa maanta dadku waxay yidhaahdaan macnaa aakhir sabanka waxyaabo badan oo aan la arki jirin baa la arkaa maanta Soomaaliland waxa ka taagan heer la gaaro in sixiradu ku bataan waxa aynu runtii aad iyo aad Ilaahay ugu bareynaa in ay Soomaaliland noqoto tii ku guuleysata waxyaabaha ka soo baxay shirka gacan libaax lagu qabtay ee tul wanaaje tu si badin maayo hadalka intaasan kaga baxaya waxaanan ku wareejin doonaa Faisal iyo cidii kale u hayo. Asalaamu calaykum. Aad baad maasantaadir aad iyo aad baad maasantaadir Faisal mar labaadna waa ku celinayaa insha Allah hadii Allah idmo waxay nala jooga reew haya kaliya maaha isteede badan baa laga yimi oo marti fara badan Indiana, Michigan,
Kentucky, Tennessee. Stadiyas boo laga yimo marti ka badan oo u timay xafladana ayay la joogtayga laftooda waa soo dhaweeyna imkana waxaan jecelay in bal ku soo dhaweeyo anoo u horaysiinaya magaaladeeda ku soo dhawow Ahmed Chama Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan aynu ku taageereyno shirki ka dhacay buurta gacan libaax 23kii bishii juun ee dhamaaday 2 July aynu ku taageereyno aad iyo aad baa u mahadsantihiin marti sharafta ka kala timid gobolada faraha badan leh ee Mareykan iyo bulshada reer Columbus ba aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waxa kale oo nuumahad celinaynaa dadkii soo abaabulay shirkan quruxda badan leh waxaan jecelahay inaan mar labaad ku celiyo isagoo faysal la sheegay in shirkeena ajendihiisu uu ahaado taageerida shirkii ka dhacay gacan libaax oo kaliya oo aynaan ka bixin tobiga aynaan ka bixin inaan cidna ku dhalaacayn cidna ku maagin uun ay ahaato ajendaha inuu isugu nimi taageero aynu u muujino shirkiga gacan libaax ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahmed Chama, aad baad mahadsantahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa xubin ka mid ah Tennessee. Ku soo dhawo Sultan Cabdiraxmaan Oday. Tafadal. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وارد والله السلام الدمان تيمبا مدنية مروينبا تدكي نشرفت ليك سوقيب كلي حفلة اللي قد تاغيريو شركي تلونا شئي كدعي قعن لباح إيو لبا قوضة بضي كسوب حي أو أدنها سومال لا نوردن أن أدنهاين هير كلية inta aadan ka gudbo maadaama waqtigu yar yahay hadaan in yar dib idii yar xasuusiyo Soomaalidu waxa tiraahdaa hal booli nirig xalaal ma dhasho waad ogtiino dawladdii riyaale dawlad cadaalad ku dhisan oo ummada u dhaxa oo cid waliba xaq waxay u lahayd ay ku haystay tolaayay baa lagu bedelay sidaas waxa ku yimid kulmiye marka hasha xaraantii saas ahayd tan dambana waa tii nirigtii xaaraantahayd weeye oo ka sugmeyno inay cadaalad samayso laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka tol wanaaje laba qodobada ka soo baxay insha Allah inay wax ka bedelaan siyaasadda Soomaaliland sida maanta ay Itoobiya iskugu bedeshay siyaasadeeda geeska Afrika oo dhan imba ka wax uga bedeshay waxaan rajaynaynaa in insha Allah ta'ala arrinka tul wanaajsan ka soo baxay sideeda qodob ay wax ka bedelaan insha Allah taala maadaama intaas aan ku soo gabagabeynaya maadaama ay martidu badan tahay waana nidi salaam ya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan aad iyo aad baad mahadsantahay waxaan imkana siinaya biidmillaahi kariim Cabdiraxmaan walaalaye tafadal ku soo dhawaad igana walaal السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبر دي السلام يا دمانتين وان كفر حسن عاوين كسو قيب قالو شركا رنتي لغو تاقير ايو شركي كدعي قعن لباح بورتا قعن لباح قبصتي بلوين تقرحتيس آدي أدبر كفر حسن هاي شركة سي كلي عدي ورطة دماوات السلام يا مرتي شرفتا شركون باقر قرحتيسون بان سي يا متان كاقي مرها ديو مانت marka waxa weeyaan kaliyan kale guulbay shirkaas ka soo baxay Soomaaliland bas buu qaaday markuu shirku soconayay marka dad bay ku ahayd fool runtii muddo badan magaraysanta uu shirku socday laakiin nasiib wanaag sidii aan anigu rajaynayayba ka soo baxday marka alxamdulillaah waxaan oran karaa 8 qodob ba ka soo baxay
سيدت قدر با كسب حسيت دبي هاي وحسو مال لانو دنا عن جرحات سودنا هاي مرك الله قط تقوم من ماذا جرحات and جرحات سرنتي قدر با كسب حياته استول تاجو أرتوان كوا ذهب ليينا يا رنتي وح لقط جرس دبي هاي وح قرن كسو مال لان تاني وبيش فيها مرك وحين قدر با كسب حياته استول تاجو كوجو هريا وحوي من ماذا جرحات runtii midnimada garxajis wax lagu diirsaday weeyaan oo tolkaayo kala yaaqeen kala tafaraaroqsan Soomaalana way u dhitin kartaa een beela Soomaalana way dareemi karaan dhaawac ma garanaysa marka waan ku hanbaliyeynaya qodobka ugu horeeya ee ah midnimada ma garanaysa ee garxajis een si gaar ah anagana noo qusaysaa hadda nahay mataankiini marka hanbaliyaan dilana waxaanu maleeynaa qodobada hadda mid ka istuul jeego waxa kamid ahaa in magaranaysay dastuurka dib loogu noqdo oo beelaha darafyada een xaq saamigooda la siiyo taana waxa weeyaan mid Soomaaliland ugu dara marka waxaanu maleeynaa Muuse Biixi markii uu tartamay badan baa la lahaa Muuse Biixi go'aan buu leeyahay bal weynoo eegi doona siduu fuliyo insha Allah iyo ku dhac buu leeyahay insha Allah way rajayn doona inagoo sugi doona ku degdegi doonin mid labaad taa inta hadan kaga gudbo hambalyada een shirka waxaan dagaalka colaada ka taagan ciilafweyn runtii colaada ka taagan ciilafweyn waxaan oran karaa waa dhaawac ku yaal Soomaaliland waa dhigbax waa dhibaato mar walba soo noqonaysa waxaan maqleynay maalin walba iyagoo leh go'aamo ka soo baxay wax meel lagu fuliyana ma hayno hadii aan tusaale yar u soo qaado beeshan ka soo jeedo iyo beer kale oo qoyiga burco isku dilay dabeeto kulmiye markuu yimis 4 bilood joogay ayaa halka khilaaf ka bilaabmay dabeeto baliga diiriye gudaha maqasheen iyo kala mooyaan midu ka socday marka 7 jeer ba waxa yimi xukuumada intaaba qodobba ka soo baxa fulilaan ba laga noqonay sidaa ugeed already markii dambe 3 bilood ka hor baa imka lagu heshiiyay arrika la soo gabagabeeyay marka waxaan la cidiidima maqna xukuumad kullay idin heshiisiinaysan idin maqna inay idinku ayihiin ka tashataan hadda tii reer ciilafweyn beelihiin beelahaana dad wada dhashay oo walaala oo hela oo aan meerna baa kala tageen marka waxaan oran la ku boorin la inta cid sugi lahayd inay idinku nabadiina ka tashadaya ayihiin aan runtii waxaan oran lahaa cadaaladda marka gacan adag lagu dhigo ayaa nabadana gacan adag lagu dhigayaa marka cadaaladda u baysa in ma garanaysaa ilaa helo inta kale ciilafweyn waxaan ku boorinayaa inay nabadgelyada iyagu ayahooda ka tashadaan kale waan soo gaabinayaa Faisal bay dur taagan waxaan waxa kale een inta maqayn waxa kale in ognay inay xukuumada kulmiye markii adduunka waxa jira markay xukuumadu isbedelayaan waxaan waxa jira shaqaale aan la taaban shaqaale hoosaadka dawladda sida wasaaradaha shaqaale hoosaadka ee madaxtooyada shaqaaleheeda hoose laamaha dawladda kala duwan waxaad moodaa kulimiyeyna baray inuu dadkii masaakiinta ahaa ee meelaha ku jira xididada u siibay markuu yimi waxyaabaha laga bartay kamid tahay xukuumadda kulmiye ee qabyaaladdu way ognahay halkay naga gaadhay walow la siyaasada ka hadlina laakiin mala in halka waxa jira inuu sheegna fiican oo qabyaaladda halkii Soomaaliland ka gaadhay waynu garanaynaa eexda iyo xigtaysigeena waynu ognahay marka kulay waxa ku soo gabagabeynaya daahir yaala ka ahayn ilaahay cimri dheer haasiye madaxweynihii hore wuxuu leeyahay cid abtirisa uma baahna Soomaaliland laakiin cid u talisa u baahanta aad iyo aad noodi salaamaya khayr badan idin rajaynayaa salaamun alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad tahad baad ma tsantay shirka wixii ka soo baxayna waa waxa dalka ka jira dhanbu guud ahaan doodob ku qaatay oo tilmaamaya in wax walba la sameeyo laakiin hadii aanu wax kastaba eega waxay noqonaysaa in meel walba ay waqti gaarsiino waa run laakiin shirkaas wixii ka soo baxay godwal oo kasto Soomaaliland ka jira nooc wal uu yahay buu taabtay taas aanay inaga dareen ugu jirtaa imkana waxaan insha Allah ku soo dhaweyn doonaa hadii la idmo waan siinayaa meega garad salaam baan siinayaa tafadhal ku soo dhawow السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
aan faysal horta waad mahadsan tahay aan laakiin la isku ma raacsana ka adigu yeedhay aan salaaban axmed maweel baaniga leeydahda aan barasho wanaagsan aan awalan markii hore ilaahay baan u mahad celinaya subhana wa taala aan inaga hadda halkan aan joogno ilaahay baa isugu keenay nabad geliyo iyo caafimaad iyo aya ka tashi iyo fikir ururis baynu isugu nimi waa nimco ilaahay subhana wa taala oo ilaahay iska leeyahay oo ilaahay loo celiyay maartay mudan alxamdulillaahi calaa kulli nicam intaa kadib waxaan u mahad celinayaa raggii gartay shirkan in loo baahan yahay ee dadkan isu keenay iyaguna way mahadsan yihiin iyo gabdhihiiba waxaan kale u mahad celinayaa saxaafadda iyaduna hawada noogu jirta iyo dhammaan odayaasha anugu dadkaad uma kala aqaan cabdillaahi faysal cali ayaan aad isu garanaynaa laakiin odayaasha o dhan waan salaamaya waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood iskortaago awalan marka ugu horeysa shirka buurta gacan libaax boqolkiiba boqol baan taageerayaa anigu waxaan ahay afhayeenka jaaliyadda sool sanaag cayn ee columbus ohio waana soo dhoweynayaa waana bogaadinayaa waxaan waa mahadsan tihiin waxaan si diiran ugu gudbinayaa salaan aragtidooda salaadiinta iyo dhaqanka ugu faca weyn beelaha somalilan oo dhan daaroodii isaaq iyo gudabiirsay iyo wakaadaali meesha dego dhan beesha garxajis oo maalintii jeegaantu dhalatay ilaa maanta midnimada iyo khaladaadka ay samaynayaan jeegaanta waxaan u malaynayaa halka in laga sheego ceeb maaha marka somalilan la yahay haddii laakiin la dhibsado dadka qaar dhibsado dee waa maraykan oo xoriyaddu hadalku waxaan filaya waa xor waxaan marka leeyahay anugu reer somalilan baan and then haddeer halkan calankii bluuga ahaa ee aad ka xanaaqdeen baan ku sitaa because waxa weeyaan 22 sanaan ku dhimanayay awoogay waxaa la dhashay 14 keligii baa wax dhalay 13 kale ingiriis baa qorta ka guyay bal horta magaca aan isla qaadane iqira taariikhdeeda qira horta sax walaa khalad intaa markaan ka gudbo waxaan ka xumahay in la xuso dagaalka ka socda ceel afweyn katoka ragna aan la xusin war cadaalad baad ka hadlaysay walaalayo maxaad xusu weyday taa taana waan ka xumahay waa laba dagaal labada dagaalba dadka ku dhimanayaana waa reer somalilan xaqiiqada marka laga hadlo in laga hadlo in dadka xaggaa jooga ay noqdaan maxaan ku dhahdaa shaydaan la yaari maxaa wixii loo jiray faryarabid shaydaan la naar ay noqdaan dadkana la yidhaahdo waa tol dee waxaas waa cuqdad waynu ku kala dhimanayna waa la wada xusayaa kan waa ka xunnahay waana midda aan ku bogaadinayno salaadiinta iyo dhaqanka garxajis oo dhan idinkuna waa inaad kaa ka xumaataan waa inaan u midowno hadalkaygu cuqdadi kuma jirto nin dudayaa ma hadlo waad ogti laakiin waxaan rabaa somalilan sax ah oo wax wada leh oo calanka iyo constitutionka iyo dhaqanka iyo wax qaybta laascaanood baan joogay markii waddani tartamayay raggii youtubekan ku jiraa raggii salaadiinta garxajis ku soo dhoweeyay laascaanood baan ka mid ahaa waxaan weydiiyey hal su-aal nin leeyahay maxamuud dhagoqol waad garanaysaan oo barasaafka ahaan jiray burco ayaa la socday wax siyaasi ah isagaan su-aalay waxaan ku yidhi maxamuud dhagoqol ow dhaqanka waa ka xishoonayaa barasaaf baa tahay dowlad weliba markay qorayso dastuurkeeda histariga iskuullada lagu qaato nolosheedii oo dhan bay qortaa miyaa igu diidantihin waxaan idin weydiinayaa baan ku yidhi bal taariikhda maanta somalilan goormaa la qoray xaggee ka bilaabatay 91 bay ka bilaabatay xaggaynu ku nooleyn intii ka horreysay hortaan isweydiina xaggee ku nooleyn dee waa la diiday waa la qariyay marka waxyaalaha khaldan bay ka mid tahay anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan qof kastoo somalilan dadka dhulmaantaha somalinimada diidan oo khaldan yihiin waxaa ka sii khaldan dadka dowladda u shaqaynaya aan ka hadlayn arrimaha khaldan marka waxa weeyaan waad mahadsan tihiin ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala guul iyo nabad
iyo wada jir colaad waxba ma keento waxaan burbur ahayn ma keento inta yar hadalkaan yar ku leeyayna awowyaal ka raalli noqda haddii aan maarkaxuleeyey ha ku maaragtay dee kolley mar haddii garaad laygu yeedhay waa inaan afkii garaadida oo dhan ku hadla waana mahadsan tihiin asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intii aan gafay waa naf iyo shaydaan intaana siibayna ilaahay baa ku mahadsan asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ciyaaru maan odhan dee garaad hadalkii garaadka waa tidhiye waxaan inoo dhex gelinayaa insha allah haddii alla idmaan doonaya inaan aad u yeedho xaggii raggun baan u cararay marka walaashii koosgaaf baan u yeedhaya tafadal koos ku soo dhowo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waan idin salaamay marwooyin iyo mudanayaalba madashan quruxda badan leh dhammaan ragga iyo dumarka isugu yimi madashan quruxda badan leh shirkii labaad ee qaybtii labaad ee qaybtii koowaad ka dhacday buurta gacan libaax ee qaybtii labaadna ka dhacday carriga maraykanka magaalada columbus ohio waan soo dhoweynayaa aad baan u soo dhoweynayaa shirka qodobadii ka soo baxay runtii aad baan u taageersanahay anigoo ah reer somalilander ah oo weliba ah dhuuxa iyo dhalashadaba u ah reer somalilander aad baan u soo dhoweynayaa runtii kolley dad badan baa dhaliilayay say u arkayeen laakiin waxaa la yidhi xooluhuna waxay isku fahmaan neefta bini aadankuna wuxuu isku gartaa hadalku isku gartaa hadduu walaalka ah kuu garan waayo ood usha ku gujiso ood ku gujiso uu ku garan waayo de markaa dambe gogu kuu gelinaya markaa waxaan leeyahay somalilan waa mid la wada leeyay oo muqadis ah bari iyo galbeed waa mid la wada leeyahay oo la doonayo in la wada maalo calankan dusheenna sudhan rag baa u dhintay dad baa u dhintay wixii maalmo madow baa la soo maray maalmo adag baa la soo maray inkastoo alla qadaray oo horta waxaan alla qadarin ma dhicin alla qadaray laakiin waxaa fiican inay dowladda xasuusato maanta dalka ka talinaysa madaxweynaha muuse biixi anigoo aad u salaamaya uu madaxweynaha igi yahay oonan mucaarid ku ahayn laakiin aan jecelahay maanta inuu noqdo shimbir beed ku fadhida inuu noqdo uu dadka dabiibo uu dadka daweeyo oo wixii la tabanayo inuu hagaajiyo se ma aha in magaalooyinka qaar in hargeyso ah madaxtooyadii ku taallo oo caasimadii ah ayaa meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay dowladii ay dowladi ka jirto meelaha qaarkoodna aanay dowladiba ka jirin marka ma aha taa ma aha tan raggeen iyo dadkeennuba u soo dhintay hooyadu tay u soo goblantay maaha in muuse biixitu isagu duurka u galay uu shalay diiday ma aha aad baan u xadaaraadaysanaha anigoo qiimeynayana dalka wixii loo soo maray anigoo madaxweynahana madaxweynahaygana respecti siinaya waayo mucaarad iyo muxaafid siqiir iyo kabiir isagaa maanta mas-uuli naga ah isagaa hooye iyo aababa inoo ah waxaa loo baahan yahay inuu xalliyo qofka qaldan ee dadka cudurka gelinaya inuu ka qabto waxa jirtay odaygii haddii maalinkii laga qaban lahaa suldaankii suldaan xasan uu maxkamad degayn lahaa uu dadka ka qaban lahaa uu boolojays bixin lahaa waxaan qabaa maanta soomaalilan halkay taagantay inaanay taagnaateen runta markaan isu sheegno taasi tii oy dadka ku dhacday oo bud uu nala dhacay soomaalilan hal qoys ma leh soomaalilan hal reer ma leh soomaalilan laba qoys ma leh soomaalilan cid kasta oo degta ayaa iska leh waxaa noo soo raacday haddana tiyo burkaana lala dhacay oo dowladeedii dhammaydeenu u soo dhimanay aan laga dhigay laba qoys inay leeyihiin in waxa noo soo raacday haddana ninka maxay barwaaqo la yidhi oo meel kaga dhacay isaguna anshaxa iyo midnimada iyo qaranka iyo bini aadannimada meel kaga dhacay oonu qabanin oo dowladdana hadda walaalaan kaa fadhiyaa qof khayral mas-uuli sideebuu ummad dhan u matali karaa uu meel u fadhii karaa
labada aan soo tilmaamay hadii maalinkay u qaban lahaa waxaan qaba dalkeenu maanta halku taagan yahay inaan u taagnaadeen laakiin waa yaan dar hadii la isla fahmi waayo waxaad shalay soo martay adigu diideysay haddii maanta dadka ku dayda dhib bay leedahay een waxa weeyaan anagu hadal badan horta ma badinaayo inkastoo qiraysanahay waayo waxaan ogahay wixii loo soo maray dhulkan baan ogahay wixii dalka loo soo maray baan ogahay een runtiina waxa weeyaan hadaan laga wada hadlin een hadaan laga wada hadal oo la tabanin miya la huursanaanaya ma meelun bay dawladda ka dhana ka dhisnaanaysa laba xaafadood oo isku dhagan xaafadina waa bilaa dawlad inta laga helay waxa la rag waxa la dhig rag cadaalad way sida cawsha kale yaac baa la yiri anoo ma oranayo dalka mucaarida lagu noqdo dalku waa dalkeenii ciidana waa ciideenii calankuna waa calankeenii nu soo dhimanay aynu dawladdi aynu ka qaadanay aynu lixdankii u dhiibnay aynu faantana ka qaadanay saacadoon ku darsanay raga ku badantiin laakiin aan ciil baxo ma daawan qurbana joogana dalkiina joogin waxaan jecelay codkaygu inuu gaaro anigoo madaxweynahayga salaamaya inuu dadka laga daayo tacadiyada laga daayo in dadka maanta cabanaya Soomaaliland oo dhan baa cabanaysa Soomaaliya sanaag baa cabanaysa waan soo dhaweynayaa Reer Khaatumo madaxweynaha Khaatumana aad baan u salaamayaa professor Cali Khalif Galayd waxaan leeyahay Reesool ama Reer Khaatumo nin wanaagsan baad haysataana iskaga ciyaarina baan leeyahay ilaashada baan leeyahay oo wixii qaldana saxda wixii saxna ku raaca laakiin waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynayaa waan idin jecelahay aad baan idin jecelahay aan waxaan siinayaa imkana aad inagu soo dhaweynayaa biidmillaahi kariim gudoomiye Kayse Xasan Xayid oo ah gudoomiyaha Sool Sanaag Cayn tafadal assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh een marka hore waxaan saxid sameynaya magacaygu waa Kayse Xasan Maxamed Kayse Golan Golba la yiraahdaa een hadalkaygi waxaa qaatay afhayeenka gobolada SSC marka anigu hadda waxaan ku hadlaa waa un taageerida aan taageerayo een go'aamadii ka soo baxay shirkii een bahweynta een garxijis een salaadiintoodii een wax gar een shirkii labaad ee ay ku qabsadeen gacan libaax een salaadiinta wax garadka een aqoonyahamiinta een beelbuunta reer garxijis shirka ay ku go'aansadeen qodobadii ka soo baxay een waxaan filayaa in cid kasta oo ay qodobadaasi ay xuseeyaan in ay qodobada waafiyaan oo ay sida ay tahay ay uga soo baxaan mid kale waa ku darsanayaa een koos oo igu horeysay kaftan fiican bay sheegtay waa run meel walba lagu dhiban yahay een sidii salaaban sheegayna een afhayeenka een uu sheegay gobolada SSC dadku way dhiban yihiin maalin walba waxaad arkaysaan dumarro iyo caruur iyo wiilal yaryar iyo dhalinyaro lagu xirxirayo jidadka ama laascaanood ha noqoto ama ceergaabo ha noqoto ama hargeysa ha noqoto dadku waxay leeyihiin waa in maxkamad la saaraa qofkii dembi galay dembi buu galay qofkii aan dembi gelinna dembi ma gelin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa mar labaad anoon ka tirsanayn beesha garxijis laakiin saaxiibada iyo ehelka iyo qaraabada oo dhan ba ay yihiin in dawladda maamulka Soomaaliland ay waafajiyaan aqoonsadaan aqbalaan go'aamadii ka soo baxay shirka beesha garxijis ee ka soo baxay gacan libaax aad iyo aad baan u mahadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaah imkana wax ku soo dhaweynayaa Odi Ahmed Sugaal tafadal en waxa weeye Ahmed Sugaal aaji weeye waa gudoomiyaha guud ee North America ee beesha Ayub Sheikh Isxaaq tafadal Haaji Ahmed Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalameen wa salaatu wa salaamu ala Rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam marka hore marti sharafta odayaasha dhalinyarada tumarka iyo cidii soo agaasitay xafladan sharafta leh aad iyo aad baan u salaamayaa waan salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib
waxa la yiri kuwa duka badan yahay uu ku xaalufiya rag badan rag badan ba halkan ka hadlay caawa intii aanu la laabay way yiraahdeen laakiin waxaan oranayaa anigu run ahaantii beesha garxajis ismaaciil garxajis سعيد كرحجيس شركي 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 اي بيشا كرحجيس بده وحويان تاقرادة عاو هالك اللو قمبو جنا ايوه ايان قمبدا يانو قنار رناهانتي ادي اد بانوت همبليان ايه ونا تاقير ايه سداد دا قضب اكسو بحينا وان تاقرسان اي ادي اد بانوت تاقرسان اي لبانت ايوه marka isla marka anigu horaan u yiri garhajis inaad midowdaan ba wanaagsan dhowr goob goobood baan ka yidhaa anigu run ahaantii inaad midowdaan oo maanta aad quwaddiinas muujisaan ood mid ka dhigtaan ayay ku wanaagsan tahaybaan ayaan hore u yidhi anigu maanta ilaahay mahadii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay midoobeen oo annaguna waa ku taageeraynaa run ahaantii aad iyo aad baan ugu taageeraynaa waxa weeyaan soomaalilayna meeshan idinkuma dhabca waxa weeyaan inay jirto joogtaa loo ayaa la wada jecel yahay laakiin waxaa loo baahan yahay soomaalilayn la wada leeyahay ayaa loo baahan yahay oo inta soomaalilay degta ilaa bari ilaa galbeed ay ka muuqato si siman ay u muuqato ay gobolada muuqato iska dhex arkaan ayaa loo baahan yahay marka waxa weeyaan aad iyo aad bay guul maanta ay noogu tahay annaguna haddaan reexa jaayuub nahay ducadiina waa la garab taagannahay quwaddii garabku waa la garab taagannahay waanu ku faraxsannahay ilaa ka awow baanu taageersay anagu reerka garxajiis iyagu baana maaragtay run ahaantii taariikhda haddaan imka ka taarikh ka sheekeeyo ayaa ku dheeraanayaa waxa weeyaan arrimo badan oo aan ka sheekeeyey baa jira iyaguna oo run ahaantii ayuubka waqtigii ingiriiskii ayaa ayuubka caaqil doonteen caaqil bay doonteen reerkan abtiyaasha loo aynu wada degannahay run ahaantii waanu wada degnaa isku deegaanna waanu nahay laakiin reerkaasaa berigaa caaqil noo ahaa oo de iyagu baa magaranaysaa wixii ayuuba meesha joogay markaa marka waxa weyaan caaqil nin adeeri ahaa ayaa dabcay inuu caaqilnimo doonto ingiriiskii buu tegey nin reer xaaj ayuubana ahaasi waxaan doonayaa buu yihi caaqilnimo inaan reer dhan baan xukumaaye oo magtiis iyo wixiisa gooni ula baxa marka caaqilniman kaa rabaa buu ku yihi ingiriiskii dabeetana wuxuu yidhi bal nimankii cuqaasha ahaa ee qoladeenna aan wa degna sacad buusa ayaa loo yeedhay waxaa la yidhi bal reerkan ayuub ka warrama waxay yidhahan waa jees yaro nala dego annagay naga tirsan yihin dabeetana uu ka tegay kuwo kalaan keenayaa wana waa lahaa dhankan bariga degan ayaan keenayaa buu yihi nimankii garxajiis ee weliba ciidankala ah ayuu ugu tegay beertii sultaanka arrinkaasaa jira buu yihi way soo raaceen waxay yidhaahdeen sideed baanu nahay bay yidhahdeen sideed bashaka saxaaqa waa curodka iyagii caaqil labana way qaadi karaan buu ay yidhahdeen markaasaa loogu dhuftay oo la siiyey caaqilkii marka waxa weeye ilaa taariikhda ah anagu reerkaa garxajiska waxa weeyaan waanu taageersannahay run ahaantii isla markaana aada iyo aada baan u taageersannahay hase yeeshee idinku inta badan xaggaasaa noo aanaysaanoo imankasa ka soo baxnay ka soo guurnay soo kala dhimanay sidii tagnay marka waxa weeye waa idgarab taagannahay soomaaliya la wada leeyahay ayaa la rabaa go-aamadaa sideed ay ka soo baxayna waa taageersannahay waa sideed qodob oo u daran soomaalilayn danbay u tahay run ahaantii waxa kaloo aan ku darayaa heshiiskii in la kala khaatumo waa in la muuse biixi maanta meeshii isagaa jooga waa inuu dhammeeyaa oo dastuurka la furaa oo soomaalilayn dastuurka la ballaadhiyaa oo la hagaajiyaa waxa weeye dastuurka ma dhammaystira waxa weeyaan qodobka ah xeer baa qayixi doonaa la odhanayaa xeer baa qayixi doonaa xeer baa ayaa tilmaama la odhanaya ma dhamba in ciyaal baa sameeyey berigii laakiin qabyaa ku jirta waa in muuse biixi waa inuu furaa xeerka ah aada iyo aada baan idiin salaamayaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa
وانا كنت صدق عادي أدباد مادسان تاي أحمد سوغال أدباد مادسان تاي وعاني مكاني نوغير يا بيدم الله كريم ويساقنا كتيرا هذا الكا شيخ عبد الرساق تفضل بسم الله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب الطول لا إله إلا هو إليه المصير أن إلهي بما حدثك لجل وعلا جماعنا هل كانوا نوكل من إلهي وحانا كهل ديناون أن مستقبلك ومدينا أن رنتي وحان تاقير يا مركو وغوري سشركاس إيا الشركة اللمدة أمدس كوكينية نبي صلى الله عليه وسلم انت على صدر كهر أيا واحد لو غير حلف الفضول شركة ميدا أو ضدك ضدك ما تقولاشين أكش كيسي إن مجتمع كستو أدونك خنول وكتشرتا إن ضدك أي مدحدو أي وحكلا هبيان مركان النبي صلى الله عليه وسلم وحوا أها استجوا حلو صدري إن ودكته النبي صلى الله عليه وسلم وحلونا ولان شري وحلعونا شري مساكينته النبي جو قريشي ونبي كوا وينا لمو فريسين شرين وحلا فريسين شري ضدك مساكينته قريه سوى حي ماشي لا بقول صدح بقول النبي ما يمشي oo wada masakiina waan bindu ku jirin qaar ay ka yimaadeen dhulka fogfog diinta ilaahay u yimaadeen waxa soo dhanbu soo dhanbu jinnabi saxalla illa ay jicalaadeen adduunku waa qof markuu cadaalada hadii la halkeen soo sheegay cadaalada hadii la helo meel nabad iyo wax walba way imanayaan marka anigu kale SSC waxa weeyaan waanu anigu koonaha ka nahay Soomaaliland waa saddex koona samaa dhaxda iyo labada koone marka aniga muxuu ahaayay Muuse Rayaale ayaa adarkaya runtii een waxa marka waxa laga marmaan ah qubada yar ilaahay uu ina dajiyay hadii cadaalad loo helo waxa weeyaan horumar weyn ba ayaa way naga badan yahay dhulku way naga badan yahay barwaaqada ku dhex jirtaana way naga badan tahay marka waxa loo baahan yahay kaliya cadaalada Muuse bi halkan looga fadhiyo caawa intii horena hafeef ba laga bixiyay intaan meesha qabrin xarku wuxuu galay Soomaaliland 8 sano soo galay marka amoodina habeen maalin wax isku bedelayaan qof waliba waa inuu ogaado inay waqti qaadanayso in waxa systemkan uu naga baxo go systemkan wuxuu soo jiray 8 sano oo adeegii joogay ee waan aad baan maartay ee adeegii ka horeeyay muxuu ahaayay ee maxamed silaayo ee waxa ku soo xigay Muuse Biixi oo isaguna 4 sano iyo 8 sano isku daarin haddii rabo laakiin waxa ogaataan waxaan isku ma bedelayaan inagu taageerina shirkal 4 ta koona isku keenaya 3 ta koona ee Soomaaliland waxa isku keenaya wadantina qof walba dantisa ku jira qofku markaan ka raacay muxuu ahaayay een magan ka raacay anigu baabuurka magaalada Boorma ka baxay Hargeysaan si maray Barbaraan si maray ilaa Laas Cuud ma tagay haaskayga Laas Cuud ka soo jeeda marka waxa weeye waxa laga marmaan ah afarteenan koona way isku inaan iswada guursano inaan Soomaaliland isku guursadaan inay hadda waxay gaadeen reer reer la isku jira reebal ku simaayeen tayada laba reer baan isiinayna wada dhashay meel walba saddex dhudhub iyo waxba la sameystay saddex ayaa waa la qolqoday waa la iska qolqoday marka sidaas arintaas u dhamaato in qof in goboladu ay nagu filaadaan intaas oo gobol way inay isku yimaadaan dadku iska guursadaan oo isdhex galaan Soomaa waxaynu xala waxaynu uga fariinaa caam wax kala shirku wax kala ku saabsan yahay wuxuu ku saabsan yahay oo kaliya in dadku isku yimaadaan in dadka la wada in gobolada khayraadka wadanka la gaarsiyo in madaxtinimada la qaybiyo marka 8 sanadood inta soo socotay ay wax maartay ay wax ka dhacayeen runtii waxba ka dhacay baad ayaad moodaa een siilaayna wuxuu ku soo beegmaday waqti ay maartay ay wax la soo gudboonaaday een baad moodaa isagana waqti ay xanuunay ay soo gaareen sanadadii ugu dambeeyay marka taas darteed waxa hoggaanku hoggaa hoggaanku waxa ku jiray aniga saan aragtideed aan ku hadlaya nin aragtidiisa kama hadlayo marka waxaan u baahanahay hadaba seen insha Allah ilaahay inuu u dajiyo een shirka laga qayb galayo meel kasto joogtaan shirka laga qayb galayo dadka wanaaga looga talinayo iyana ka harin qofku waa inuu ku darsada wixii fikradiisa iyo bijeebkiisa iyo wixii uu ku bixin karo waa inuu ku bixiya Soomaaliyana inuu cidna ma diidana Soomaali ma niba diidan taariikhdeed ma niba diidan lama diidana qofka haduu diido isaga jaahila Mareykanku taariikhdiisi ama Hamadowato ama Xumaato way qurxiyaan Mareykanku goor maayo taariikhdeedii labada markii Nooradii isku leeniyay iyo Koonfurta may xumeeyaan ilmeena markay u dhigan waxay ka dhigan inay waxay ka dhigan wax iska caadi oo maartaqaanaya sifar wool ayaa wala qurxiya marka inaga waxyaalihiina soo dhaxmareena inaanu ka hadalno oo dadka laga la sheekeyo ma wanaagsana laakiin waxa loo fiican yahay inaan horo socono
Soomaaliya Ilaahay ha wada ha hagaajiyo inagana waxa looga baahan yahay wadankeena in cadaaladda inaynu taageerno shirka ka soo baxay in maareeyta kubada hadaan 2012 qaday adan ciyaaray kubada ma kubada soconaysa nin kaliya aad kubada qaata ka war oo caawo dhan eriyo isaga iska fadhiisa doosaba marka Muuse Bixi kaliya aad kubada qaatan way isaga u taala hadii u baasha qaybiyana waynu ku taageersanahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baad maadsantay adana waxa ku soo dhaweynaya Ugaas Bashir tafadhal Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaleen sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliiman katira ama ba'd damaan waxaan salaamaya marti sharafkan iyo ummadii soo shacabkii dadkii soo abaabulay madashan aan filayo in khayr ku jiro oo lagu taageerayo shirki labaad ee tul wadaaje ee ka dhacay gacan libaax runtii waxa laga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan danaha Soomaaliland iyo danaha geeskaba iyo shacabka meesha ku wada nool oo ay u badan yihiin runtii Raashaq Saxaaq laakiin Raashaq Saxaaq marka la yiraahdo Soomaaliland oo kireema Hartiba ku jira Gabooya ku jira Samaroona ku jira Reer aan kulaalinimo jira meesha Ciisa ku jira marka waxa weeyaan cidii ku jirta fiishiqini ba ku jira ummadii meesha ku jirtay markii xurriyada la qaadanayay kamid bay ahayd u leedirkeed bay ahayd laakiin dadkii markii la qaatay xurriyadii waxay noqotay in loo kala dheereeyo kursigii oo kolba reerka kursiga u dheereeyay xuq oo isku ballaariyo dhaacaanka iyo dhaqaalaha wadanka taasina waa laga fiican yahay ilaah baa caadila ilaahay baa qadir raxmaan isaga caadila laakiin hadda waxaan ognahay in cadaalad dadkan ay wadi karto waa marka hore 8 qodob ee ka soo baxay shirweynaha si gacan libaax wuxuu waxa jinta waa 8 qodob 8 qodob waxay dan u yihiin mandaqada iyo jiritaanka Soomaaliland maadaama ay ka tahay oo loo ogaaday salaadiin xuqaal boqoro isimo aqoonyahanno siyaasiyiin ayaa meesha isku tagtay wixii laga filayay oo khayr qaba ka soo baxay inaan aydna waa inagu waajib laakiin mid baan sheegayaa anagu waxa weeyaan hadda anigu horta waxaan ka ahay gooska Belweyn Tare Sheekh Muuse boqor muudana waa fadhiyaa oo ma dhibaana marka waxa weeyaan hadii lagu sheegana waa la isa sheelaa hadii lagu sheelana waa la isa sheegaa wadanka waynu wada leenahay anagu wasiir kuma lihin agaasimo kuma lihin maareeyo kuma lihin umana dudayno wallahi inaanu dudayn ninku markuu gacantiisa iyo xoogiisa iyo ilaahiisa aaminsan yahay wuu noolaan karaa laakiin waxaan leenahay war wadaniin baan nahay nin shaacira ayaa oo masriya qoomiyadan ku sheegay cadde qoomiyadu ayaa wuxuu ku heesay khudul makasib wal manasib khaluun al wadan wa bal maskabka iyo xoolaha iyo waxaaba qaato bal dhulka noo daaya ya dhulkan ha naga gadine caruur taale mustaqbalka caruur taale dabarka inta ku jirtaale bal dhulka noo daaya waxa doontaan gata oo qaata laakiin khaluun al wadan wuxuu yiri lana kuna yooman mislakum lana kuna yooman mislakum inni ahib alwadan lana kuna yooman mislakum yashhad allah wa zaman horta waxaan ilaahayna waaqiraya waqtiguna wuu cadeyn doonaa waxa markaan oran lahaa waraynu laashana wadanka ya waxaan ku soo gabagabeynayaa guul iyo gobanimo khayraad kuna hawada gaaro galbeed iyo bariba inuu wada gaaro oo la wada kulaalo san xigan ayaan Ilaahay ka bariyaa midda kalena waxaan leeyahay warni yiri saxankani weena wada qaada bad baa inagu wada filan bariga inagu wada filan ma dhamin Soomaaliland mar kale eego macaartigeeda maciisooga maca
boqormuday baan ku soo dhaweynayaa tafadal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan idiga salaamayaa boqormuday oo ah boqorkii beesha gabooye dalka mareykanka u joogay oo ah nin soomaali leena waxa mahad leh oo sharaf leh maanta xafladan la isugu yimi beesha garxajis ay ku qabatay gacan libaax halkana lagu qabtay kii labaad anigoo ah boqormuude oo beesha gabooye ah waan taageersanayaa anigu waana raacsanahay aniga iyo ummadayduba way raacsan yihiin cadaalad iyo waxaanu doonaynaa sinaan iyo wax wada qabsi waxaan la kulmay dowladda Soomaaliland saddex jeer baan la kulmay waxaanan ka hadlay xuquuqda dadka gabooyaha waxa halaalay wax laga qabteen ma jirto waa siraayan la kulmay waxaan la kulmay in madaxweynaha nimka haysta saddexda madaxweynaha baan la kulmay marka waxa weeyaan waxay aanu ka wada hadalnay waxay ahaayeen in beelaha gabooye wax loo qabto oo xaqooda iyo xuquuqdooda la siiyo oo aan marnaba ay dadkii la mid yihiin ay helaan waxooda wax halaale wax laga qabtayna ma jirto waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa maanta anoo beesha garxajis la kulmay oo aan maanta u doodaysa xuquuqdii dadka Soomaaliland sida u dhayihiin waxaan ku goobaabinayaa beesha garxajis maadaama maanta oon qabiil la hadlayo in beelaha gabooye ay u fiirsadaan in dantooda iyo xuquuqdoodii waxay xaq u leeyihiin bala siiyo oo garabkooda la istaagaan aad iyo aad u jeclahay waxaan ahay nin Soomaali leena waan idiin soo duceynayaa dhammaantiin garabkiinana waan taaganahay beelaha gabooye dhanna way idin garab taageen intii anigu aan maamulo siday u dhanyihiin waa Muusadariyo waa Tumaal waa Madhibaan waa Ibir waa everything waa todoba qabiil oo waaweyn oo u dhigma ama Daarood ama Isaaq dadku waxay ku sheegaan dad minority ah oo yar baa lagu sheegaa maaha minority maaha waa dad qarana oo jira oo hiil iyo hooba leh marka waxa weeyaan in xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dadka Soomaalida dhexdooda inay helaan baa loo baahan yahay khaas ahaan waxay u leeyihiin Soomaaliland waxay xaq u leeyihiin inay helaan baan doonaynaa anagu haddaynu nahay Soomaaliland garabkiinaan u baahanahay garabkiinaan u baahanahay reeraha Soomaaliland degan oo dhan cid kastaba ha noqdaane waana salaam yar dhammaantiin aad baad mahadsantahay boqormuudow boqorkuba waa adigaba inta beelada sheegtay cid boqor u ahayba ma jirto aad baad mahadsantahay iminkana waa kolley dad aad u fara badan baa harsan rag badan aanu yeedhilaana waa cunteynayaan cali yuusuf qaalib baanu yeedhiya tafadal cali kusoo dhawo Asalaamu calaykum walaal maqla Faisal way ga shakiisinayaa ma la cod kar baan igu weeyne Ilaahay baa mahadle mudaniye marwooyin baa aad iyo aad baan idiin salaamayaa marti sharafka iyo dadka kamida beesha garxajis labadiinaba anuu shirki waa ka qayb galay waxaan la baray garxajis waxa ka hooseeyay aan hoos loo dhigin waxa weeye runtii waxaan ku faraxsanahay iyadoo beelahi Soomaaliland iyo
mala Soomaaliyana way joogtay ay dhamaan fadhiyaan halkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan waxa weeye anigu waxa filayaa in yar u baa laga doonayo intaan ku leeyahay waxa weeyaan shirki sawirkee uu lahaa Soomaa shirki sawirku lahaa un bay weydiinaysan waa kor maraya ma wada koobi karo shirki sawirkiisu wuxuu ahaa laba goor bay Soomaaliland shirta mar waxay ahayd markay Burca ku shirtay 1990kii Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa madaxweyne laga dhigay Xasan Ciise jaamacada waa lagu xigsiyay beeriga beelaha Soomaaliland ee darafyada ayaa amarka bixiyay in sidaa la yeelo beeshi SNM dib loogu celiyo labadii sano markay dhameeyeen walay maqlay horta labadii sano markay dhameeyeen waxa lagu shiray 390kii Boorame waxa la soo saaray Maxamed Ibraahin Ciigaal waxa halka ka dhacay wax la yiraahdo Axd Qarameed beesha garxas waxa ka duushay Axd Qarameedkii iyadoo la beelaha Soomaaliland Soomaaliland waa beelo isku tagay oo heshiyay marka beelaha heshiyay Axd Qarameedkii dib ha loogu noqdo iyadoo ay tirsanayaan distoorka intii la soo saaray inuu yahay shaar la isleekaysiyay qabyana ku jirto arintaas waxay muujinaysaa marka arintaa marka iyagoo ka duulay waxay arkeen in aanay Axmed Qarameedka ka fursanahayn in dib loogu celiyo waayo maadaama aynu hay beelaha heshiyay waxaan u baahanahay inaan helo cadaalad beesha u yar iyo tabalaaranba labaduba in cadaalad helaan nin baa shirka ka kacay ka yimid ceere gaabo arrimaha aniga ugu xusan ee aan ilaabi kari waayo wuxuu yiri boqol baa waxaan jiraa boqolka wax yar baa iga dhimaan Cabdi Waraab uu baa iga weyn Cabdi Waraab uu jiifa Ilaahay shaafi horta u duceeyay dhamaantiin waa odagii Soomaaliland wuxuu yiri nin uu baa iga weyn ninkaas boqolka dhadhoweyn jiray iyo boqol aan sheekadooda soo gaaray garxad soo shiray wali maan arag buur arintaas waxay noqotay arin aad iyo aad loola yaabo oo cusub laakiin waxay jirtay dagaaladii waxa wala siir caawin jiray laakiin wali garxad soo jiray laba heer oo isku dhiiban bay ahaayeen omnida loo baarqab isku arkay laakiin dambaa isku keentay aniga waxay u taqaaneen inaan ahaan jiray xisbiga uu cid gudoomiyihiisa North America markaan Hargeysa tagay qoladii reer wadani weerar bay soo qaadeen intaas ma la shirku muu baahnaa laakiin waan sheegayaa weerarka waxa igu soo qaaday reerka aan ka dhashay Ardaaga hoose ayaa igu soo qaaday waxa la igu yiri laba nambar kala dooro na raac yeeli waayo hubka naga dhin hubki baan ka dhimaa iyo waa heel 12 qof ayaa ka codeeyay guriga 6 baan ka dhigay 6na u cid ba xaq u lahayd waa 6na wadani mas horta waan idin sheegay caawo caawo ka warbaashay inta aad dabadeed wixii dhacay baa Ilaahay qadaray baa dhacay waana laga warhayaa sida uu dhaceen waxba ka sheekeyn maayo qaladaad badan baa dhacay is afgan baa dhacay waxaan ku suureyn karaa habeenkii inaa 12kii habeenimo anagu ogaanay anagoo wadani ahayn inuu boob dhacay laga wareejiyay si kastaba ha ahaatee boobkuna 4 nooc buu dhacay inta la ogyahay wixii lacag ka badan lacagtu way jirtay laakiin 4 nooc buu dhacay 3 dowladoodna way ka qayb qaateen waan idin sheegayaa intaa ka soo gudub garxas waxay istuseen inay ummada reer Soomaaliland kula noolaadaan nabad inay ummada reer Soomaaliland cadaalada la doonaan dhamaantood inaanay kaligood waxba doonin marka waxa jirtay markii arrimaha la falanqeeyay anigoon jeclayn inaan in badan hoos ugu saadaadago 8 qodob ka dhahateen qodobada baan waan saxinay hal qodob baan doorayaa idin faasiyo oo dadka madasha fadhiyaan ay ogaadaan qodobka lagu raftay ee ahaa labada beelood ee 156 qaatay meenu casuunaa sawir ka joojina 7 qof baa codweyday ha yimaadaan hoolkan waxaan ku fadhinay 1,100 qof laakiin 7 qof baa waxay noqdeen labadii suldaana guud baa ku jiray arintaa waa in suldaaga wanaagsan inta 7 qof way intii kala codki markaan saa ku muuqunay beelihii kala loo yeeray Arab Sheekh Saxaaq Ayub Sheekh Saxaaq maxay ahayde Sheekhaash garaadada oo ah dhulbahanta iyo ween maxay ahayde Warsangeli Samaroon oo laba geesood ahayd intii timid si fiican baa looga soo qayb galay marti sharaf kuna u yimaadeen go'aamadii aan soo saarnayna waxaan gabooy maay ma ka tagni waan soo wada gabooyihi waxa saaxiibkii baa xasuusiyay gabooyihi oo meel wanaagsan ka galay biqishini iyo qaar kale oo badan hadda wax keen marka waxa weeyaan si wanaagsan bay arintaas u dhacday waxaanu isla qaadanay
رالي هذا ادار كا كبودي بلادك وخه غفكرا كل ابن ادم خدا وخير خدا انت وامن برسولك عليه الصلاه والسلام ابن ادم كو دو واغفا غفكنا وخه خير بدا كو كتوبد كيرا مره ورا نفتينا واحد حسسني الهي كبقدا انغو شركه مركانو غلي قراما انا لغدو الخريي رغي علماء ها وانغو اخريي وخه ليري وخ شرحه تليلنا وانو اقبلت ارينتا قرانك شان نيم بانغو اخريي او عبد الرحمن كميدها او شيخ اسماعيل كميدها ور بربدناي شيخ مصطفى ما نغه مقنا شيخ مصطفى نو اسكيره دو قرادي واتقانا ان وخه ويه هدبا ان markii beeli kale yimaadeen sideedii qodob la akhriyay waan isla qaadanay dhamaantayo intii timid meesha waan isla qaadanay waxaanan iskula qaadanay in cadaalad la raadiyo oo cadaalad la doono hadii la waayay 39kii halkay taagnay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baan mahadsantiin in kulli hablaan xaqoodo bayr doona insha Allah laakiin imka waxaan siinaya maxamed rashiid tafadhal ku soo dhaw maadinin aad iyo aad iga aftaansan oo shirkina goobjoog ha ay ugu xigsiyay kamaan filay laakiin way dhacdaa in horta hadiyan skin barwaanigu waxaan hayay magacayga wax leela maxamed rashiid ciige kulli waxaan kamid hayay beeshan xafladin ku casuuntay beesha kal xajis liyaradeeda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya beelahan naga aqbalay inaan ku soo casuulno xafladan ee Soomaaliland ka kooban si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa haddii inuu cid ka joogto beesha ogaadeen oo laygu yidhiyadan wala soo casuulay een horta ilaahay mahdi shirki beelweynta garxajis ee ka dhacay een buurta Calibaax aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada garxajis ee Ohio Hill iyo ho ayaan la garab taaganay waxay ka soo baxay taa waxay dheer mudane madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxaan ka rajaynayaa in uu hadii fariintadaasi si uu u gaadho amba in uu sideedii qodob ee u danaha Soomaaliland oo dhan marka laga reebo gobol qodobka deu gar beesha garxajis ee aadnimada beesha garxajis iyada taqaana sida uu ilaashanayso todobada qodob ee kale Soomaaliland oo dhan buu dayahay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu sidoodii u fuliyo oo uu hoos u eego oo inda caafimaad qaba uu ku eego si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa garaadada beesha Sool oo leeyahay Soomaaliland been baan isu sheegnaa hadaan nahay beesha dhexe hadii aanu taariikhdi daraawish ayna ka noqon number 1 been baan isu sheegnaa waan salaamaya hadaan nahay garxajis waxa naga go'an in aanu anaku wax gaar ah doonan oo cadaalad aanu ka bilowno beesha ugu dulma Soomaaliland oo ah beesha gabooye aad iyo aad mar labaad mar saddexaad baan idin mahadnaqayaa iska maan filayn meesha in taadi wax iga dhacayna hal iyo caafiyaa assalaamu calaykum waraxmatullaah imi garaa ku soo dhaweeyay Cabdi Taah Ismaaciil oo Tanzania tafadhal idin kaana dhamaystiray dhamaantii assalaamu calaykum dadan nahay gobolada soo daraf gareeyay xaqiina ay cadaalad darada ka jirtaay ka daayra oo hayo jeegaaminta ka daaya shirka aan dhamaan qaban qaabiyasha xafladan aadka u qurux badan aad iyo aad baan iyaga idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan idin salaamayaa dhamaantiin ujeedada xafladan aan caawayno qabanayno iyo xaflada hore oo soo dhacay iyo qaar dambe oo dhici doona waxa weeye inaannu hadaanu nahay qurba joogta beelweynta garxajis annagoo garbaha haysana beelaha kale laga yeeshay Soomaaliland inaannu taageersanahay shirki ka soo baxay qodobada ka soo baxay shirki gacan libaax in madaxweynaha xilka looga tanaasulay Muuse Bihi Cabdi waxaanu ka filaynay
inuu ceebtii kulmiye masixi doono ee eexd ahayd ee qarabakiilka ahayd ee kafadu ay dhinaca u janjeedhay, laakiinse muxuu yidhi isma doorankii aan dirayo kii daarta soo galay halkii kulmiye unbuu ka miisay jeegaantuna waa jeegaantii un. Caawa farrinteedu waxay tahay madaxweyne Muuse Biixi ha fududaysanin qodobada ka soo baxay shirka gacan libaax sidii ay u hirgelin lahaayeen, waayo annaga oo qurba jooga ayaa waxaanu ula diyaarnahay xoog iyo xoolaba inaanu ku fulino sida aanu shirka u qabannay imika dhacay, inaanu qodobadeena aanu dawada uga riixnoon u fulino annaga xoog iyo xoolo ku bixinna madaxweyne. Dhammaan horta garxajis uma doodayo annaga wax naga maqan yihiin. Garxajis wuxuu u doodayaa intii wada lahayd Soomaaliland ee harti waqooyi lahayd ee fiqishina lahayd ee Muuse Dhariye Muuse Liira lahayd ee Madigaan lahayd ee Ciisan lahayd Samaroon lahayd dhammaantood ayuu garxajis u doodayaa. Maaha garxajis wuxuu leeyahay anaa wax iga maqan yihiin maaha. Haddaba beelaha aan soo xusay dhammaantood abtigay in Cabdihuluul oo ka hadlaya shirkii gacan libaax wuxuu yidhi war jeegandiid ma samaysanaa. Markaan jeegandiid samaysanaa ka tegi maynayn iyagana si inooga tegeyne gacanteenu qabsan doonaaye dee diyaar mu nahay jeegandiid ma samaysanaa. Aad baad salaam iyo aad mahadsantiin. Aad iyo dhumatay Cabdullaah Ismaaciil oo dee saas si fiican u minadadoodu ilaalisay intaana ku saagistaagin. Imikana waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Jaamac Soofe tafadal kusoo dhow oo ah kulli xubni isaguna ka yimid Tennessee. Tafadal kusoo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee kolley taytalkayga waa kulmihii ugu horreeyay taytalkood cuddu ka dhacay anigu ahaa oo mataqanaayo waxaan ahaa xildhibaanadii labada kun iyo laba iyo tobankii orday magaalada Burco. Markaa qoladii ugu horreysay kulmihi dhacay waa ka mid ahay, laakiin waxaan aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta Soomaaliland oo dhanka kooban. Soomaalilanti intii xarka aanu gelin ma maqasheen xarka ma taqaanaan horto? Haa, si fiican. Okay, xarku waxa weeye geedka isagoo qurux badan oo dhisan ayaa waxa dhacday geedkaas uu in xar baa gala. Markaa geedka xarku galay waxa ku dhacday had iyo jeer isuu dhisan yahay geedkiisu taagan yahay ayaa dabeyl yar haday soo martaba uu dhacaa. Markaa Soomaalilanti aan xarku gelin intii ayaa halkaas ugu timi. Waan dhamaantii waan salaamayaa. Markaa haddaan anigu saddex qodob ma sheegi lahaa. Muuse Biixi hal baan ka odhan lahaa. Kolley waxa la yidhi yaan aad loogu dheeraan in dad waxaan hadhayba hadalka lama sii badiye. Muuse Biixina hal baan odhan lahaa. Ceelaf weynna hal baan odhan lahaa. Tukaraqna degraadka yidhi maxaa loo soo hadal qaad weeyadan hal baan odhan lahaa. Cali Khaliifo aan shalay tole media ku arkayna hal baan odhan lahaa. Markaa horta Cali Khaliif baan ka bilaabaya. Cali Khaliif waa la sugayey oo dad badan baa sugayey. Heshiis baa lala galay in la fuliyo. Way fulmi weyday, wixii way socon weyday. Cali Khaliif waxaan odhan lahaa ninkan quus aqoon naftiisa quusa. Qoladaas aad heshiisyada la gashay axdiyo uma taqaanaayo abaaltoona ma taqaanaan leeyahay. Isaga intaasan ku dhaafaya garaadka ama madaxweynaha khaatimo Muusena hal baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa wuxuu yidhi markuu ordayey uu tartamayey waxa ii aabba ah Siilaanyo, aabbahayga siyaasaddu waa Siilaanyo buu yidhi. Markaa isaga hal baan odhan lahaa waxaan leeyahay waad aabba xun tahay daahir riyaalo kaahin baa kaa aabba wanaagsanaa. Yaa isagana intaasan odhan lahaa. Waxaa kalena hal odhan lahaa Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn dhibaatada haysataa waa tii kal shaale. Haddaad xasuusataan kal shaale waxaa ka dhacday laba beeloodoo isdirayo oo walaalcaba way isdiri jireen moogtahay. Markaa mar walba barkadii la aas wax kasta la aas waa la dhex galay war maxaa dhacay baa la yidhi. Qoladaa garaadadii way xishoon jireen oo way joogi jireen oo dubbay meeshaas u hayn jireen. Laakiin markay dhibaato dhacday waxay noqotay maalin maalmaha ka mid ah markii wixii adkaysan waayeen maalin walba weerar ku socday maalin weerar yar qaadeen. Maalintii weerarka yar qaadeen baa cul dowladeed la geliyay. Markaa qoladaa sacad waxa laga rabaa maanta inay intay mataqaanaa gacanta qaadaan cul dowladeed la geliyo. Iyagana waxaan leenahay waxba gacanta qaadin halkiina jooga. Tukaraqna mid baan leeyahay waxaan leeyahay tukaraq waa meel dadkeeda aanu hagranay oo aanan dadkeeda doonayn laakiin dhulkaanu doonayna
xukuumadda Soomaaliya saasay u shaqaynaysaa dhulka way doonaysaa laakiin dadka dan kama laha intaasan ku soo gabagabeyn lawaan salaamaya shirkan waa taageersanahay 100% boqol aad baan idin salaamaya aad baad maadsantay waxaan imkanay inuu yiri doonaa isaguna kulli xubni ka yimi allaana Georgia Cabdirasaaq tafadal بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وانا ذي وذا سلامي رقية دمر ددوينيهن ان آد كوق روح بذن كسوق يبقى لي حفلة شركة تول وانا يتشال لبا كرد عيبورتك عن لباح آد ايا آد بان ذي كم هذا علينا يا وحن كلوم هذا علينا يا قبن قابياشي شركة نسيد في عن اسواء قاسمي يغنى aad baan uga mahadcelinayaa aan ugu maan tala gelin in caawa hadlo oo parking kan iska galeeyba laakiin wala la soo qabtay inaan balan halkan wax yarana ka jiraahdo inaan balan ugu naayntayda ka rito ayaa la soo kiciyay anuu track dheer baan soo galay markaa waan iska daalnaa halayga raali ahdo hadii aan deew wax miskareeyo kulan shirka ka dhacay buurta Daalo wuxuu daarnaa buurta gacan libaax waan leeyahay raalaha laga hado wuxuu daarnaa un sidii beelaha deegaanka Soomaaliland ay u heli lahaayeen cadaalad sinaan iyo in wixii benefit ee ka soo baxday wadankeena si cadaaladaysan loogu qaybsado beesha garxajis waa beesha ugu ballaaran ee Soomaaliland waxay degan shanta gobol boo degan shanta gobol ee ay degaana waxay ku leeyihiin mug iyo miisaan marka deeg kulli kama marmayso inay u cadaalad sameeyaan dadweynaha degan Soomaaliland guud ahaan una hadlaan maadaama ay arkeen oo ay la socdaan sida ay u dhacday ila dawladdi hore ee kulmiye ee siilanyo ila taada jirta marka waa inay deeka hadlaan oo aanay ka aamusin maadaama toddoba sanadood oo hore aan wax hadala amaba dee wax laga yidhiba aanay jirin dawladda hore cadaalad darradii ay ku kacday marka maadaama ay dawladdan hadda jirtaana ay tii hore uu sanqaadkeedii yeelatay diwaan wax laga yiraahdo dadkana magaranaysaa loo cadaalad falo dawladdan hadda jirtaana waxaan leeyahay mucaarad laguma noqonayo mucaarad wadanka burburiyana garxajis ma noqon doono laakiin waxa noqon doona laakiin garxajis waxa noqon doona mucaarad wadanka waxtarkiisa iyo sidii uu horumari lahaa ku mucaarada waxaan leeyahay madaxweynaha hadda jira Muuse Biixi madaxweynaha waxa laga rabaa inaad dadka u cadaalad fasho inaad dadka jilicsan ee maatada ah iyagana hoos u eegto in wadanka horumarkiisa iyo wadanka horumarkiisa hadday noqoto xagga biyaha hadday noqoto xagga wadooyinka hadday noqoto xagga caafimaadka intaba aada buu uga liitaa in aada hoos u eegto oo iyagana oo aada ku fakirto ama aada ku maamusho sidii aada waxaas oo dhan wax uga qaban lahayd waxaad moodaa madaxweynihii hadda jiray ama jooga inuu albaabka uuna hoosta kasoo xidhay oo aanu eegin wadankaba waxa ka socda marka waxaan oran lahaa iyadoo dad badan iga dambeeyay hadalka madaxweyne wadanka si fiican u maamul hoos u eeg dadka u qudbadee guri ha isku soo xirin dadka u qudbadee gobol walba tag meelahan la isku dilayo imika elf weyn oo kale waxa lagu eedeynayaa waa dawladda kulmiye
ee maanta jirta marka waxaan oran lahaa indhaha ka qarsanin tag meesha adigu laftarkaagu tag indhahaaga ku soo arag amar adag oo aad dadka ku kala badbaadinaysana meesha ka soo saar wasalaamu calaykum waraxmatullaahi aad baad mahadsantay cabdirasaaq qaadi aad baad mahadsantay waxaan idin xasuusinayaa insha allah arrinta eelaf weyn aad ha ugu sii dheeraanna iminkay xaaladeedu meel wanaagsan maraysaa insha allah waa u ducaynaynaa waa u ducaynaynaa marba wacyiga jooga had iyo jeer aada loogu dadaalaa marka biidmillaahi kariim ciddii ka dambaysay ciddii ku dhex jirtayba waxaan jecelahay iminka in wanaaggaa loo jeeda ilaahay wanaagga wada garansiiyo si aan dhiig dambe u daadan biidmillaahi kariim waxaan aada uga cudur daaranayaan markii hore aanan ilaaway dadka badan aawadood dadkii saldhigga u ahaa ruhaantii xafladda inay dhacdo weliba qof aada u qiimo badan marwo qaaliya unugii hawshan bilaabayna ka mid ahayd halkan iminka joognana sooba kiraysay iyadoo dadkii soo helay la soo decorationkeeda iyada hablayna sameys sase maxamuud caga weyne oo nasiib aanu yeelan caawiya nala joogto lugta ka jabtay u duceeya weli lugteedii lama kabin oo waxaan jecelay in tuesdayda talaadada la kabi doono biidmillaahi kariim in ilaahay u fudeeyo u duceeya waxaan kaloo aada iyagana ugu mahad celinaya hablaha faraha badan leh ee cuntada inoo sameeyey anigoon kala saarayn xagga ay joogaan rag aada u fara badan oo iyaguna isku xulay oo xil iska saaray sida Khadar Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Axmed Jaamac Yuusuf aada bay u fara badan yihiin dhammaantood waxaan leeyahay aada baad mahadsantiin lama soo koobi karo magacyadooda laakiin mahadnaqa guud waxaan u xusay un ruhaantii inay fara badan yihiin baan idiin sheegayay waxaan kaloo intaa ku soo darayaa biidmillaahi kariim aan doonayaa waa inuu arsiye kulle guddoomiyihii garxajise maraykan uu inala hadli doonaa biidmillaahi kariim waxaan laakiin ka horreysiinayaa laba qof oo midba laba minid leeyahay ayaan doonayaa biidmillaahi kariim inaan sii siiyo oo inaga yara raago howlo soo daristay ajandowna uu ahaa taageeridda qofkuna kafta waa ku darsan karaa ajandaheennuna sida wuxuu noqonayay wixii halaa ka soo baxay waa wax u dana cid wala kusta Soomaalilana iyadan qabiilba la sheegay shaqsi kasta oo ku noola waxay ahayd systemkan ay ku noollahay aynu ku noolay dalkanan joogno inagoaan u dhalan oo dalal kale ka nimi haddana dheershadiisaynu qaadanay cadaaladka helo caafimaadka helo sinaanka helo horumarka helo kaasoo kalinka doonina dhaqaalaha dalkeena soo galaana way nagu filan yihiin markaa taa aynu doonayna ilaahay garansiiyey intaasay ahayd waqtiguna wuu yimi garashada waxaa keenaysay ummaddu way waaya aragtay hanuun keliyaanu dalku qaba hanuunka ilaahay ka badbaadiye uga duceeya waa qabyaalad qabyaaladda allah ka saaro markaasay horumar gaadhayaan biidmillaahi kariim waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo imkana oo inaga daahay oday boqora kusoo dhawow minadadaada insha allah biidmillaahi kariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan soo yar daahay xuminta garxajis baan ahaa udubadeedaan ahay mabda ay raacsan yihiin baan raacsanahay hordhacuun baan lahaan jiray macaawun baan hambada sugay hooy taasaan horta waxaan ilaahay 8 qodob ee garxaji soo saartay ayaan anagu ku raacsannahay 8 qodob waa mustaqbalkii maanta iyo kii berriba dowladda waxaan leenahay hadday taa qaadato oo la qaadato Somaliland aqoonsi bay helaydaan waa kii aqoonsiga lagu helayaa qodobada kolkaan akhriyay dhuuxay ku taabanaya insha allah dowladduna hoos bay u soo eegi de mucaaradkii imika waan ka baxnay madaxweynaha meeshii jooga waan kalaami lahaa caawa hoos baan ugu dhaadhici lahaa mase yeelaayo waxaan u ducaynayaa ceelaf weyn ilaahay kala qaboojiyo ummadda isku baaba'aysa ilaahay ka qaboojiyo muuse qaboojin maaye dowladda ka waxa kala qaboojinaya ilaahay ilaahay muusena u dira muuse ma tegay halkaa marka waxa weey waxa saylicna ma tegay war ma tegay saylic maxaa
سيل عباد من قصبة لودي بين كده ديو. برجع وحن إلهي هذا الكو حبصي بدين مايو. رقي قفي عنابة ماشة كهرلي. شيخي جينو فرديا. وراك ما خيرت. شيخ عبد الرحمن. سيا وراك. الحمد لله رب العالمين وان دعينا يا وحنوي مدونين الصبور قريص. سيدتا قطبير دحال قلقا اي كرد اسمي سو قطبير دو تاقين واه دي لقاتوي واه دي لسكي دي ترانا دي واه جايقانو بيسكو بدلي السلام عليكم بقر راديات بان ماسنتاي راديات بان ماسنتاي ان حد نوحا سينا يا كلي وحنو مليني يا حبين لابو حبنوت بينو هاري بيد من الله كريم ان شاء الله ان وحا سينا دونا لابا حبلوتنا كلي واي نوغو چيرانو يقرا لابا لامن الله بيد من الله كريم أحمد وأنا جورها أرجع وإستجنا هذا أنا كوفية دي سي، and إستجنا قبل جيسي وحندوني ونصو كابو إستجنا نقص ديريني، إيه تفضل لو الله من يتبلدين وقت جينا كابو بيد ملاي كريم، ويا هذا الكلام تي هرا ده كابو دي يدي بدي، وودد يوم بابا الله وده مرايا مركا، إدوار هيك كنتاكي ووفتي كنتاكي كتيمي تفضل بارلين، وأنا قبل قباش جالس يصير كان إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxa salaamaya marti sharaftan ka soo qayb gashay madashan quruxda badan leh aad iyo aad baan u salaamaya mudan iyo marwooyinba war horta balay maqla cidii shirka soo qaban qaabisay aad iyo aad baan u salaamaya waxa kale oo aan aad u salaamaya inta isteedada badan uga timid sidayd oo kale isteedada fogfog iyo inta kale soo taageertay shirkan aad iyo aad baan horta u salaamaya ilaahayna waxaan ka baryayaa in ilaahay isagu subxaanahu wa ta'aala wadada khayr kale inagu rido waxaanu shirkan maanta la isku yimi taageerada 8 qodob ee ka soo baxay gacan libaax aad iyo aad iyo aad baan u taageersanahay hadii aanu nahay qurba joogta garxajis waanu support gareynaynaa aad iyo aad waanu support gareynaynaa hadalka arigu sii badin maayo soo koob baa la yiri assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad iyo aad baan maasantay insha Allah waxaan siinayaa Faadumo Xasan amaan tafadal ku soo dhawow laba labada minuud insha Allah hadii Allah idmo kale gudoomiyaha inoo soo gunaanadi doona Faadumo ku soo dhawow bismillaahir rahmaan malee maqlaya bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina muhammad alayhi salatu wa salaam nabiga ku salliya in dhamaan madashan quruxda badan dhamaan dhalinyarada waayeelka dhaxdhaxaada rag iyo dumar mudane iyo marwooyin dhamaan waan salaamayaa salaan qaaliya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib anigu hadalka ku dheeraan maayo waxaan hambalyeynayaa oon soo dhaweynayaa in garxajisto shirka ka dhacay buurta gacan libaax aad iyo aad ayaan u support garaysanahay hambalya hambalya baan leeyahay intee kadib waxaan anigu ku xigsiinayaa dagaalada Soomaaliland ka dhacaya haday tukarraq tahay iyo hadii ay tahay eelf weyn labadaba waa dalkeenii waa dalkii Soomaaliland ilaahay waxaan ka baryayaa labadaba in masaalax laga gaaro in dalka ilaahay walaaleeyo dadka ku nool waxba ma kala haystaan way isku dal way isku diin way isku dhaqan waa walaalo in ilaahay mideeyo oo ilaahay uu ka saaro colaada yaan ilaahay garajeynaya in ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ilaahay qalbigeen iyo quluubteen isu keenso wada jeediyo bashbash iyo barwaaqoona aan ku noolaano muslimiintu halkay joogaana kora colaadeed ilaahay kala furo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh shukran hawar aad baad maadsantay Faadumo Xasan amaan iminkana waxay noogu dhiibi doonaa insha Allah hadii Allah idmo oo kaley goorahan baynu sugaynay gudoomiyaha maraykan ee beesha garxajis ama beela garxajis khadar tafadal ku soo dhawo السلام عليكم السلام عليكم وانا دي السلام يا دمانتين وحن فيليا وحن ما هيليا ددكو قايبي ما سيباي و هذا الشعب انا وحن ربا انو وحينو ميشانو نيمد عاوا غرنا انت انا هادلين با وحينو ميشانو نيمد شركي كدعي بورتا غعليباح
ee la magac baxay tol wanaaje 2 ee bilaabay bishii lixaad saddexdeedii ee 23 yamin ee ku dhamaaday bishii 7 kowdeedii hadaba shirkaas ayaynu u nimid meesha inaan taageerno waxaan u taageeraynaa shirka waxaan u taageeraynaa waxa inoo ga muuqday shirka gudihiisa inay danteenu ku jirto oo danta bulshada ku jirto oo danta Soomaali weyn ku jirto oo ta Soomaaliland ku jirto oo ta ruux waliba ku jirto meel haday dantaadu kaaga muuqato maxaa laga rabaa inaad u qabato marka haddii dantaada aragto maxaad qaban kartaa inaad qabato laga rabaa waxa laga rabaa codkaaga iyo maalkaaga iyo xoogaagaba inaad ku garab istaagto marka waxaan idin leeyahay shirka waxaan taageeray boqolkiiba boqol iyo boqolaal karo lagu daray oo aan soo noqonaynin oo nu hantidayada iyo maalkayagaba u hurayno shirka isagaa taageeradiisa maxaan u qaban karaa inagu waxaynu u qaban karaa inaynu u fiirsano in waddankeena madmadow ku jiro inaynu akhrino tilmaanta quruxda badan ee shirka aynu ka dhex aragnay sida cadaalad darraanta iyo sinnaan darraanta iyo keligu cunanimada waxaasoo dhan haddaynu u fiirsano wax badan baa inoo kordhay shaqsiga bini'aadamka maxaa laga rabaa marka maskaxdiisa inuu ka shaqaysiiyo mar walba uu yidhaahdo maxaa jira dalkaagu waa sidee maraykan baynu joognaa maraykan ma lihin maraykan iska ma lihin waxaynu leenahay Soomaaliland deriskeennuna waa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo badda waa cadan iyo meelaha iska soo galo innaga lama huraankeennu waa Soomaaliland Soomaalilandna owners baynu nahay dadkii lahaa baynu nahay aniga haddii dhibaato dhacdo haddaa Soomaaliland meelan ka taga ma garanay habeen iyo maalin haddii ay wax kasta igu dhacaan Soomaaliland meelan uga qaxa ma garanay marka waan u dhimanayaa waan hantidaydaan u furayaa walaaladayda degan baan caawinayaa haddii aanan iyaga caawinin anu ma guuleysanayo waxaan wax yar idinka sheegayaa haddaba cadaalad xumaanta wax la yiraahdo aynu ka dhex aragnay shirka cadaalad xumaantu waxa ay dhashaa foolxumo foolxumadaasina waxay dhashaa dhaxal darro dhaxal darradaasina waxay dhashaa kala daadsanaan sida Soomaaliya tahay oo kalaad dhaxalka maanta dowladeed waad aragteen Soomaali siday tahay iyo sidaynu naynigii ahayn labadaba waa garanaysaan aqalkii adigu ku xaraysnaa Hargeysa waa 7 dabaqada nimcada haddaad xajin weyday Ilaahay baa kuu carooray marka waxaan leeyahay haddii cadaaladdu xumaato in layna rogaaba dhici karto waa waxa dhibaatooyinku inoogu dhacayaan dabayluhu inoogu yimaadeen roobabku ay adiga u laylayaan dawadii loole xoolaheennu bac bay cunaan bac bay cunaan caloosha istaagta marka dhakhtar ma leh waxa dhibaatooyinkaas oo dhan u dhacayaan cadaalad darrada ayaa quraanka layna u sheegay dakhalad ka faansantiin ama anigu waan khalad ka faansanay cadaalad darraantu waa waxa ugu xun ee bini'aadmiga Ilaahay ku ciqaabo marka hoggaanka cadaaladda xun haddii uu distoorka dadka u samaysan isticmaalo oo si khalad ah u isticmaalo ama dadka uu u adeegayo si xaq darrana ugu adeego guuldarru la kulmaa isaguna oo dhibaatooyin badan baa ku dhaca dalkana isaga awgii in loo ciqaabo dhici karta waayo madaxda xunay hoggaankoodu mar hadduu xukaamo ka xumaado shaqadii ay qabanayeen mar hadday xumaato dadkii ayaa isku buuqaya marka Soomaaliland dhibaato kale ma qabno reeraha darafyada degan dhibaato ma qabaan tukaraqdan aad ka sheekeynaysaan dhibaato ma qabto war madaxdeenna ayaa dulmi ku shaqaysa Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo hagaajiyo waxaan idin taabanayaa madaxda xunay
dhaxal xumada ay leedahay anigoo ku sii taataabanaya sir yar baan idiin sheegayaa maanta dowladdan dariska nahay ee Ethiopia soo baydaan ruux miskiina haddaad $100 siiso waad mahadsantay kuma odhanayo dhulkaygaa mahadale haddii ilaahay la jeclada kaa qaado ciqaab baad ku dambaynaysaa iyadana marka dalkiisa iyo dadkiisa ninkaan jeclayn dhibaata ku dhacaysa maxaan markhaatiga ugu furaya taa labadii madaxweyne ee Soomaaliland isku xigay Riyaale iyo Siraayo midna Baareys buu 400 million iyo bar aqal kaga dhistay midna wuxuu kaga dhistay Dubai taariikhda adduunka intaad joogteen madaxweyne la doortay oo rag iyo dumar iyo caruuri doorteen oo xoolihii dadka kale la jeclaabay dhulkiisii oo dal kale ku dhisay weligiin ma aragteen taariikhda adduunka ninka sheega waa beenaale madaxweyneyaasha lacagta la baxsada waa kuwa askaruhu eryadaan la daydayayo laakiin haddii cadaalad lagugu doorto oo cadaaladii aad ku dhammaysato oo shaqadaadii oo socota xoolihii dadka intaad xambaarato waddanka kaga dhisato la xajaxo xumo ayay noqotaa marka nin madaxa oo madax la xajaclo lahayn laba goor bayna soo mareen kan cusub baan haddii aan wuxuu sheegayo waxaan la wadaantii weyn walaalashuba hadday weydana wiili yaabtidi hadday wadaanta kugu culus tahay hal lagula qabto ayaan odhan lahaa madaxweynaha waxaa jira golaha guurtida sira badan baa iragaga maqan waa geed hadh weyn oo malcaamad oo kale oo nin qura quraanka u dhiga waxa kale waa arday golaha guurtiga inaad ogtihiin iyo kala mooyaane wuxuu dhigmaa sanadka Mareykan Salebangalo keliya wax akhriya Salebangalo waa ka naxa waa nin fiican waxaan oran laa ha ku celinin mar labaad ha ku celinin mar saddexaad ha ku celinin mar afraad ha ku celin baan oran laa aniga taladaydi waa ku celcelin haddaad ku celceliso waxaa laga yaabaa inay kula sii fogaato madaxda anigoo ku sii soconaya mudane ciro waxaan olan lahaa anigu sidaada mooye dhulu dhacaaga hubso isaga oon aanan lahayn waa nin liider xuna haddana halkan waxaa yaala mu eegin inaanu annagu doorano buu arkay alaabta halkana laga taataabtay hoose marka alaabtii meesha taalle la kala guray haddii aanad ogeyn annaga waraaqaha iyagii dee naga tage oo gacantayda way ka baxeen marka waa alaabtaada ilaasho waay marka sidisidu waa bannaanka laakiin sirtu hoostay taallaa aqalka wax lagu dooranayay iyo meesha la fadhiyey iyo nidaamka yeelay nidaam dawliya ayuu ahaa dowladda indhaheedana lama arko iyo quraanshada labadaba siday wax u farsamaysa labaya qaar galabtii waan caraabaysaa qolaa kusoo daba maraysa shaqadeeda qabsanaysa kolkaadi maraysana waa laga sii baxaya haddii la doono marka intaynu leenay doorasha dhacday waxa inoo fiican adduunka waxaan idiin sheegayaa indhaha ayaa wax lagu doortaaba Soomaalila la yidhi adduunka ilaahay kama dhacay meel il wax lagu doorta adduunka kama dhacay neeba inaguna waxaynu qaaday cirro wuxuu qaatay in il baa wax lagu dooranaya ayuu ogolaaday halkan wixii yaalay buu eegin marka in indhaha lagu doorto iyo in halkan lagu doorto ninka ku qaadsiiya waxna wuu kaa xadi karaa marka shaqadaada haddaad gabto dadka laba eedeeyo waxaa kaloo haddaba aan rabaa inaan iyadana taabto Faisal Cali Waraabe ilaad ogtiiriyeen kale mooyaane anigu tala haddaan siinaya waxaan odhan lahaa in maadeeye matiida siyaasi baa tahay waayay dhaha maxaad kelmadda u tiri aroortii markaa soo kala ruuxa igu qoriibaadaa wuxuu yidhahdaa Faisal baa hadalii marka ruux maalin walba hadlaya haddaad aragto waa wareer waa dadka ka qosliyaa maalin walba hadla siyaasiyiintu waxbay u fiirsadaan halka la marayay ogaadeen arrinta garxajis halkay baraysaa la qiimeeyaa ta dowladda lala eega waa laysu miisaamaa hadhow baa shaqadaada la qabsadaa marka laakiin haddaad subax walba hadasho haddaad xamar ninka ka hadla u jawaabto anigoo suuqa maraya inay jawaabto kii chaadku ka go'a inay u jawaabto seba kuwesto fanaan baad noqonaysaa marka qolada saxaafadda ee wareersanna waxbaan oran lahaa anigu waryaa idin qabta ayaan oran lahaa yaa idin qabta cid qabta male
cid qabata ma le odayii adeera oo geella jooga ayay waraysteen maalinle markaasuu wuxuu yidhi madaxweyne siiraanya waxaan leeyahay haddaad shaqada qaban weydo aanu shaqaanu kaa qabanayno saxaafadda waxaan leeyahay cidid qabta doonta dadka somalilandna waxaan leeyahay foosta maran ha buuxinina fakira waanad mahadsantiin waxaan u mahadnaqayaa haddaba foosta daloosha ha buuxinina shaqa taga waxaan haddaba idin leeyahay oo aan ku soo gebagabaynayaa anugu ma aqaano qoloqolooyink iyo waxaa laakiin waxaan rabaa inaynu ogaano ujeeddadaynu leedahay inayna ahayn inaan somalilan duhinno ujeeddadeenna waxaa leeyay madaxweyneheennu ha noolo laakiin shaqada aynu inagu u baahannahay ha qabto waxaan leenahay dalkeennu ha qurux badnaado dalkeennu ha qurux badnaado markaan leenahay hareerahoo dhani si cadaalada oo nadiifa oo xaqa ha loogu shaqeeyo waxaan leenahay oo kale marka aynu leenahay garxajis baa buurta ku shiray garxajis awel buu shiri lahaa haddii ay hadday wax saxayn muddo badan bay garxajis meesha soo joogeen waxay arkeen bay ka shireen wixiina way noo sheegeen waananu ku taageeray ma garanaysaa boqolkiiba boqol ayaan taageeray waan garab taaganay waanu la dagaalgelaynaa waanu u hiilinaynaa wanaagdiidka waan ka hortegaynaa danteennana wada jir baynu uga shaqayn doonaa aynu wada shaqayn waana mahadsanta aad iyo aad baad mahadsantay guddoomiye khadar iminkana waxaan kolleyg waqtigeenu waa gabaabsi waa iska dhammaad insha allah waxaan iminkana inuugu yeedhi doonaa abwaan axmed dheere axmed dheere kusoo dhawo tafadal magacii kalena ku raaciyaa koofiyaddii sinoo seetaa suldaan suldaan marka ugu horreysa waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xigana waan idin salaamayaa dadkiina sharafta badan ee shirka ka soo qayb galay beelaha oo intooda badana waxa weeyaan marka kolley hadal anigu hadalkii waa la yidhi wixii af laga odhan lahaa xagga xoogo yaroo maansa ahoo iska ma aragtay dee soo gaabina way yidhaaheen oo looma baahna marka bal xoogay baan anigu hooyaaladii gabaydaan wax ka yaraqaana laakiin hooyaalayey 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 hooye hooyaalayey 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 kala gabayga waayadan ma tirin gayo wowgii baan gorfeeya cawo kalaan gola kaa sheegaaye waxaan lahaa gugii baa daayo gey barwaaqoobi waxaan lahaa gugii baa daayo gugii gey barwaaqoobi waxaan lahaa wakaa geeli dhalayo gurtay gaajadii waxaan lahaa wakaa geeli dhalayo gurtay gaajadii waxaan lahaa wakaa gugii doogay barwaaqoobi waxaan lahaa garsoor baa la heli loo gudboon yahay waxaan lahaa gobiya dowlad gobaa dunida gaadhsiiye waxaan lahaa xaqii waa gadmadayso gadaal celiye waxaan lahaa xaqaa waa gadmadayso gadaal celiye waxaan lahaa gashiga waa la siin kii abaal galaaye waxaan lahaa gashiga waa la siin kii abaal galaaye waxaan lahaa gashiga waa la siin kii abaal galaaye shirkaa gacan libaax loogu baxay waa guddoon dhacaaye shirkaa gacan libaax loogu galay waa guddoon dhacaaye gurxaanka iyo sheekada markay beeshu gaaran weyday shirkaa gucaan libaax loogu baxay waa guddoon dhacaaye allownoo gargaarey adaa haysta gacan weyne bismillaahi raxmaani raxiim shirkeennu si qiimo badan buu inoogu dhacay anigoo faysalna waydii xidhiidhinayay
deeqsoona iyo libandeerina wayno waxayno ay qaybta media iyo kamaradeeno qaadiyeen iyo picturiska waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa runtii in dad badan oo aanan hadalkii seenin oo waqtigu aad u badnaa ay u yara runteedi dhamaantiin aad iyo aad baa salaamta shirkadna wayno xuriyo bidmillaahi kariim ilaahayna waxa ka rajeynayna guul iyo gobnimo inta ka saanad ka tagay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh